shirkadda caalamiga daryeel modern industry ayaa ku soo bandhigtay munaasabadii bandhiga carwada 8-aad agab cusub oo ay ugu tala gashay macaamiisheeda halkaasna waxa ka hadlay maamulka shirkadda Sekriya Hassan Daahir shirkadda daryeel ayaa ahayd shirkadii sida weyn ugu qayb qaadatay munaasabadii sidoo kale waxa uu sheegay in uu sameeyay qiimo dhimis ballaaran oo uu ku raali gelinayo macaamiisheeda daryeel group modern daryeel industry qaybteeda warshadaha waxaan halkan ku soo bandhignay maanta macaradkayga dhammaan agabka aanu ku sameyno warshadda oo ay ugu horeeyaan agabka annaga noo muhiimka ah maynka noo ah kitchen cabinet-ka kitchen-kan waxaan ku sameynaa wada kugu soo korinay waa jikooyin aad iyo aad u qurux badan oo aan wada ku soo dhameeyay display aan ku soo dhameeyay maanta labada mid waxa weeyaan jikooyin aad iyo aad quality-goodu u fiican yahay tayadooduna u fiican tahay qiimahooduna uu jaban yahay isla markaana aan ugu talagalay maanta inaanu siino discount dhammaan alaabta meesha taalla oo dhan 115 jikooyinkaasi dhammaan materiaalku wuxuu ka yimid turkiga injineeradu waa turkiga warshaduna waa turkiga waxaa kaloo iyaduna maanka noo ah oon ku sameynay halkan albaabo aad iyo aad u qiimo badan oo dalka ku cusub oon warshadeedu ay soo saarto iyo injineeradeedu waxaanu soo saarnaa dhammaan ilaa 3,000 albaab bishii islamarkaana dhammaan gobollada soomaaliland oo dhan ayay gaadhaan albaabadeedu ilaa etoobiya arrisababa ayaanu ka yimidnaa ilaahima haddi weeyaan maanta iyagana dhiskoon baanu bixinaynaa fiican waxaa kaloo aanu samaynaa iyagana agab kale oo ah kontarada ama xafiisyada ofisyada iyo kontarada waa garanayd waxaana waa dhagax garanayda waxba ma xuqmayo maxaa waa nevertheless weeyaan weligii yaali wax noqon maayo dhagaxaantaasina miisasaadna waa miisaan aan halku samayno dhagaxan iyo warshadana halkan ay ku taallaa annagaa samaynaa waa barnoosha waddanka ku cusub weli dalka cid keentay ama samaysa warshadaas ma jirto warshadeeda kapitaalkeedu waa ilaa $5 million ayaa dhaqaalaheedu ayaanu ku fadhiisiinay ilaa $5 million ayaanu ku fadhiisiinay oo aanu ku jirin space-ka aanu ku fadhino oo ah 300 iyo 300 oo meter square waxayna ku taallaa kasoo horjeedka kaah marka waxaan leenahay macaamiisha aadka u sharafta badan inay ku soo dhowaadaan kaah daryeel modern industry oo ka soo jeeda iyadana sariirahan iyagana annaga ayaa samaynaa iyagana waan idinka ilaawan halli ahaada dhammaan waa made in somaliland waxaan furaashka ka ahayn marka macaamil waxaan leeyahay ninkii dib isu qaadqaadayayo ninkii aan weli geliba halkana alaab ayaa ku taalla muune cabdishakuur xasan muune dahabo star tv hargeysa